warniyo shaaciyo wax la sheegay ma maqashin waxa la leeyahay mareykanka shaqlaan ayaa ka jirto dad badan ayay qaadanayaan ayaa la leeyahay war ma ka haysaa arinkaasi adiga oo wax la sheegayo oo qaar youtuberada Soomaaliyeed ay views-ka ku raadsanayaan adiga ma ka warhaysaan iyo adiga maadaama aad mareykan joogtid oo youtuberada aad ku jirtid war iga siibaniyo ya war iga siiyaan ku leeyahay saaxib shaaci please maalmahan dhan waan ku raadinayaa maantaan fursad kugu hayaa bal fursad bal isii warka anaa fariinta aad doonaysid kuu sheegaya si fiican i dhegayso okay si fiican i dhegayso haddaba sidaasi oo kale ma lagugu sheegay in Mareykanka dad la'aan ay ka jirto oo shaqo la'aan kambaniyadu ay dad la'yihiin fariintaasi ma ku soo gaartay hadday jawaabtaadu haa tahay halkan ayaan ku boganaynaa barnaamij ku saabsan arrinkaasi okay sidaad horay ii taqaaneenba magaciiga waa Shaaciye barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa arrinta maalmahan soo ifbaxday ee ka taagan baraha bulshada iyo meel walba oo Soomaalidu leedahay waxaan eegaynaa arrinkaasi waxa runta ka ah iyo waxa beenta ka ah waxaan isku dayeynaa in aan abaarno runta iyo beenta waxaa la ila soo wadaagay muuqaalo youtuber Soomaali oo caan ah ay leeyihiin hase yeeshee hadalkoodii waxna uu ka jiro waxna uusan ka jirin 99% been u badan tahay maxaa yeelay waxyaabaha ay sheegeen waa run America dad shaqeeya miyaa laga la'yahay sida ay sheegeen yes waa laga la'yahay taasi waa dhab waxyaabaha ay runta ka sheegeen ayay ka mid tahay halkan horta aan inta saarto kanan inta idin saaranayaa si hawshu ay inoogu macaanato shirkadaha Mareykanka ma dad bay rabaan inay shaqo siiyaan oo ay keenaan waddankan islamarkaana ayagu ka keenaya meel ka baxsan dalkan Mareykanka jawaabteedii oo fursadeed oo yar waxay tahay haa youtuberada kalena maxay yiraahdeen haa way ku saxsan yihiin okay in la helo fiisaha Mareykanka lagu imaanayo ee qaabka shaqo loogu imaanayo miyay fududahay mise way adag tahay sida youtuberada ay sheegeen way fududahay hase yeeshee ma fududa ayaan ku leeyahay aniga haddii aad rabto jawaabta oo sax ah oo dhab ah runta ka hadlayso haddii adiga runta aad igu jecleen waa iska bixi kartaa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa runta igu jecel walaalkaagana runta way gubtaa kama goyso sida ula soco anigana ma ihi qof markaasi views ka raadsanaya subscribe ka raadinaya hase yeeshee waxaan kula wadaagi doonaa wixii dhab ah ilaahay subxaana wa tacaala nu ila og yahay taasoo aan kugu raadinaynin wax views ah ama subscribe ah kadib markaa go'aansatid halka meeshu ay ka qaldan tahay programka adiga ayaa go'aansan doona cidda views raadiska ah iyo cidda subscribe raadiska ah okay waxaan u gudgalayaa qaybta kale fiisaha la sheego in Mareykanka lagu imaado qaabka shaqo loogu imaado waa imisa fiisa waxaa ka mid ah fiisaha la dhaho H1B fiisa H12A fiisa iyo waliba H2B fiisa ayay kala yihiin fiisahayaashaasi ayaa dadka lagu keenaa Mareykanka dabcan waxaa la yaaban tahay waxaan codkaygu aan maanta u dadajinaynin oo aan aad si gaaban oo qurux badan aan idinku sheegayo sababtana waxay tahay in aad fahantaan ayaan rabaa oo aad fikrad fiican ka qaadataan hadalkaygii bacdama aad soo dhegaysateen kuwa kale waxay idin sheegeen
marka waa maxay fiisaha ugu badan ee dalka lagu yimaado? Fiisiyaasha ugu badan oo dadka lagu yimaado waa visa A2, aan iraahdee visa H-A2 iyo weliba visa H-2B ayaa aad loogu yimaada. Fiisiyaashaani, fiisahan lagu sheegayo ee H-T-B-ga, ee 2B-ga, waa fiisiyaasha markaasi wadankan dadka lagu keeno. Waxaana lagu keenaa fiisahaasi aynu sheegnay ee ah H-2B, dadka aan aqoonta lahayn, education-ka badan aan laga rabin. Waa dadka ka shaqeeya landscape-ka. Landscaping-ka waxaa laga wadaa dadka cooska gura. Mararka ma aragtay coosaska ay soo baxaan ee samarka oo kale. Isla dadkaasi waxay sameeyaan xilligan oo kale hadda aynu ku jirno Mareykanka waqtigan. Waa waqtiga dhammaan caleemaha geedaha ay soo daataan. Waa dadka qashinka ka qaada xaafadaha Mareykanka iyo laamiyada Mareykanka, qashinkaas oo ah caleemaha geedaha ka soo daatay. Isla landscape-kan la raadinayo waa dadka xilliga barafka waa magaalooyinka ka aruuriya, xaafadahana ka aruuriya, laamiyada Mareykankana ka aruuriya weeyaan. Dadka kale markay jeefaan oo ay raaxaysanayaan, adiga ayaa meeshan u kilin gareynaya, uga hagaajinaya wadooyinka, markay soo kacaan wada nadiif ah ayay soo kacayaan. Number 2, shaqooyinka ay qabtaan ayaan ka hadlaynaa, dadkan lagu keeno H2B. Seafood processing ayay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha seafoodka loo yaqaano sida argoosatada, malayga, waxyaabaha badda laga keeno oo la cuno oo dhan ayay hagaajiyaan oo diyaariyaan. Sidoo kalena waa housekeeping-ka ayay ka shaqeeyaan, dhanka nadaafadda ayay ka shaqeeyaan. Shaqooyinka badna ay qabtaan dadkan H2B visa lagu keeno waa dadkaasi. Okay, waa fahanteen aan filaya. Fiisiyaasha kale waa dadka xirfadda leh, especially qaybta touch-ka dadka yaqaano weeyaan. Okay, way jiraan kambaniyada Mareykanka inay dad la'yihiin, nooc walba kambani ha ahaato. Taasoo keentay in Chamber of Commerce, guddiga dhaqaalaha Mareykanka ama guddiga ganacsatada dalkan Mareykanka, ay u codsanayaan in la badiyo tirada dadka fiisa ahaanta ku imaada dadkan, maadaama already tiradii la rabay la gaaray oona la xiray. Tira ahaan waa 308,618 application oo isugu jira oo ah H1B ayaa soo gaartay dowladda Mareykanka oo codsadayaal ah, taasoo ka dhigaysa 2.5 more application ama applicants codsadayaal marka loo barbardhigo 2024. Okay. Applicationadaasi dadka soo dirsadeen 228 ayaa la aqbali doonaa oo fiisa ah, ama dadka soo codsaday fiisahaasi. So, kambaniyada waddankan waxay la dhibaataysayeen oo ay xataa kambaniyada dukaamada meelo qaar xataa loo xiray waxay tahay dad u shaqeeya inay la'yihiin. Ma sax baa taas? Yes, waa sax. Okay. Qolyahan Chamber of Commerce la dhaho, guddiga ganacsatada dalkan Mareykanka, ayaa madaxweynaha waxay ka codsadeen in tirada kor loo qaado, tirada dadka fiisaha HB1 ama H1B iyo H2B ku imaanaya. Awal waxaa la keeni jiray 140,000 oo fiisa ama dad ayaa la keeni jiray, laakiin guddigan ayaa codsanaya in laga dhigo 280,000 fiisa in sanadkan laga dhigo, si loo helo shaqaale la'aanta ka jirta Mareykankana loo buuxiyo dad badan. Okay. Marka meesha ugu qatarsan oo aan rabo inaan idin sheego ayaa tana. Wadamada la rabo oo fiisahaasi ku imaanaya oo eligible-ka u ah fiisaha aan kuu sheego marka, H2A iyo H2B
2B visa programka dadka ku imaanaya ayaa aan ku sheegayaa marka. Waxa soo dhan waa run oo youtuberada ka soo maqashay hase yeeshee wadamada ayaa loo ogol yahay. Wadamada loo ogol yahay labadan visa ee visa H2A iyo H2B ga Soomaali miyey ku jirtaa weeyaan horta su'aasha koowaad oo meesha taalo question mark bam halkaas ay ka imaanaysa. Then and laga soo bilaabo January dan sida dawladda ay ku dhawaaqday January hadda aan soo dhaafnay sanadkan aynu ku jirno sida ay dawladda ba ku dhawaaqday wadamada la sheegay Soomaali kuma jirto laakiin youtuberada waxay ku sheegeen dadka la raadinayo inay Soomaali ku jiraan. Wadamada ugu badan oo aadka loo jecel yahay wadankan inay ka shaqeeyaan si kumeel gaar ahaana u imaadaan ka shaqeeyaan loogu talagalay oo la doonayo waa kuwee marka. Way badan yihiin wadamo badan waaye. Hase yeeshee waxaa ugu badan Mexico, South Africa, India, Brazil, Guatemala, wadamadaasaa ugu badan. Hase yeeshee way badan yihiin tira ahaan. Waan idin tusayaa screenshot ayaan ka soo qaadayaa ama screen recording ayaan ka sameynayaa muuqaalkana toos ayaan idin tusayaa waan idin la wadaagi doonaa ila daawada hadda wayahay muuqaalkii ayaan dhex imaanay videoga ayaan idin sameynayaa idin iray waa kana videoga marka halka aynu ku jirno waa xarunta dawladda hadii aad isleedihiin shaaciye been ayuu sheegayaa ama waxba idin lama rabo aniga ogaada run ayaan idin la rabaa wax kastana waxaan jeclahay inay run ahaadaan waa kana dawladda DHS waa hay-adda Homeland Security ga Department of Homeland Security ga la dhaho ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha socdaalka iyo soo galootiga iyo waliba xuduudaha weeyaan okay ayaa ma aragtay soo saaray marka barnaamijkan goormeel soo saaray January ayaa la soo saaray 13-keedii 12-keeda la soo saaray laakiin waxaa la soo publish gareeyay 13-keedii okay wadamada marka la rabo ama la doonayo inay dadkoodi ay halkan yimaadaan ayaan idin tusayaa programkana waxaa waaye H2A iyo waliba H2B fiisayaashaasi weeyaan okay okay halkan ayaan u imaaneynaa marka wadamada eligible-ka u ah ee loo ogol yahay inay u imaadaan ama imaadaan wadankani ama u imaadaan qaab shaqa qaybtan hoose ayaan u dhacdhaceynaa waa warbixinta ay soo saareen so effective laga bilaabo meeshaan si fiican u fiiri January 19-keedii waa sanadkan hadda aynu ku jirno nationalists dadka u dhashay of the following countries wadamadan soo socda are eligible waxay eligible u yihiin to participate inay ka qayb qaataan in the H2A visa iyo waliba H2B program inay ka qayb qaataan ayay eligible u yihiin wadamada way marka wadamadan hadda aad arkaysaan I don't need to read inaan akhriyo ayagoo dhan uma baahnidiin laakiin inaan idin tusaan rabaa waa kana Andorra, Fiji, Madagascar, Philippines, Argentina, Finland, Malta, San Marino, Australia, France, Mexico, Serbia, Australia, Germany, Moldavia, Singapore, Barbados, Greece, Monaco, Slovakia, Belgium, Granada, Mongolia, Slovenia, Brazil, Guatemala, Montenegro, Solomon Island, Brunei, Honduras, Mozambique, South Africa, Bulgaria, Hungary, Nuyori, South Korea, Canada,
Iceland, the Netherlands, Spain, Chile, Ireland, New Zealand, East Vincent and the Grand Guns, Colombia, Israel, Nicaragua, Sweden, Costa Rica, Italy, North Macedonia, Switzerland, Croatia, Jamaica, Norway, Taiwan, Kazakh Republic, Japan, Benomia, Thailand, Denmark, Kiribati, Papua New Guinea, okay, Papua New Guinea, so in a Akhriyodan Umabahano, so we have here is a wiki S A. S Somali out so cobatas S no S. So what dan kalana ka madan bay. Website can website ki dula the way. Okay, dip ayan uso bilaba ina. Wahanfirina ina wihi S A S San Marino waye. Hal esanghaya. Sobah Serbia waye. S kale because S waxaan u raadinaya Somali Somaliyaan hay so S kale waxa way Singapore waaye soo bax S kale waatana Slovakia waaye soo soco S kale waatana Slovenia waaye soo bax Solomon Island waaye soo soco South Africa waaye soo soco South Korea waaye soo soco Spain waaye soo soco East Vincent waye soo soco Sweden waye soo soco Switzerland waye soo soco eskale no raadi eskale wa hagaag eskale ma aragtaan bal aan ku cidiyo shaaciye marka okay muqaalkii waa soo daawateen wad aragteen ma aniga ayaa run idin sheegayo mise youtuberada kale ayaa run idin sheegayo aniga mareekanka ku noolahay dabcan wa ka warhaya xaalka runta ah ee mareekan ma ayaga run ku sheegayo mise ana run ku sheegayo ma aniga ayaa fiis kugu raadsanaya mise ayaga ayaa fiis kugu raadsanaya adiga ayaan ka rabaa jawaabtaasi saaxib waxaan filayaa aniga iyo daawadayaashaba inaad si fiican u dhugteen u dhageysateen u maqasheen حقيقة رسمي له ويب سايت كدولة نواع عرقتي وحان كورة جينا يا قير بضان يو إنا تفهمتي عديق أنا أتفهمتي داود ياشنا دو أي فهمين انتان ديب دون باو أكل مدونو عديق إيو داود ياشب وحان إذن لا يحي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي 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 لدتكنو